maxamed axmed baashe oo loo yaqaano talaata cudle oo ka mid ah siyaasiinta somaliland isla markaana ka mid ahaa mujaahidiintii snm ee dalka u soo halgamay xilal doorana kasoo qabtay xukuumaddii udub sida guddoomiyaha gobolka saaxil iyo meeyarka degmada berbera sidoo kalena soo noqday guddoomiyaha labada xisbi ee u cudiyo wadani ee gobolka saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada berbera ayaa waxa uu si adag uga hadlay imaanshiyaha la sheegayo in madaxweynaha dowladda soomaaliya farmaajo uu somalilan socdaal ku iman doono. Waxaanu sheegay arrintaasi inaan ahayn mid suuragala isla markaana dhici karta, isagoona faahfaahin ka bixiyey safarkii uu madaxweynaha somalilan ku tegay dalka etoobiya ay ku shirayeen wadamada afrika. bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. ilaah baa mahadlin subxaanahu watacaala, cid kaleo mahadlin ma jirta aan ila ahayn, ilaah baynu u mahadnaqaynaa. arrinkaa horta safarka markaynu eegno safarkii hore ee madaxweynuhu ku tegay addis ababa ee shirka afrikaanku uu ka socday wuxuu ahaa safar muhiima oo ugu gogol xaadi lahaa ugu gogol xaadayay aqoonsiga somaliland, maadaama waqtiga ay isugu imanayaan madaxda afrika ay shir ku leeyihiin inuu gooni gooni iyo is-arag iyo ka dhaadhiciyo qadiyadda somaliland halka ay marayso iyo halkay taagantahay madaxda afrika ee isugu timi addis ababa. jans weyn buu ahaa kaas way ka dhameeyeen, wixii ilaahay uga calfanaa way ka qaadeen. laakiin waxaa markaanoo caddaatay oo laynoo sheegay in ra-iisul wasaaraha etoobiya uu kulan gaara siiyey madaxweynaha somaliland muuse bihi cabdi iyo farmaajo oo isugu geeyey xafiis uu ku wada halsiinayay labadooda. waxaa intaa waxaa ka fiicnayd ayay aniga ila muuqataa in madaxweynuhu markuu halkaa maraayo wafdi ballaadan baa la socday oo wafdigiisa ay qaar kula jiri lahaayeen shirka oo wuxuu ay ku wada hadlayaan la dhegaysan lahaa oo la arki lahaa. soomaalidu waxay ku mahmahdaa xalaal iftiin baa la qashaa, xalaal iftiin baa la qashaa, amba arriniyay markhaati la-aan kuguu dili markhaati bay onlayn madaxweynaha oo markuu yidhaaho war anigu ilaa cidi qasbi mayse ninka farmaajo la kulmi maayo laakiin wafti baan wataa waftigayga haddaan dhammaantood lasoo wada daynayni laba saddexda ugu inboorsana wasaarada la socda hayla joogaano ha halkaan waxaanu ku wada hadlayno arrintan maynaan arkayni. marka arrintaa waxaad moodaa in arrin la yani la xadaye ay tahayo ninkan etoobiya ra-iisul wasaaraha etoobiyana isagu magacuun buu raadinay magac in horo jaisadii labaad qaato tii hore uu qaato tii hore eritrea ku qaatay ahayd ta labaad inuu qaato oo uu isku qaato somaliland iyo soomaaliya wada hadalsiinaya isaga ujeedadiisi ahayd taasay ahayd. farmaajana wuxuu ahaa ujeedo kale u ahaa wuxuu ahaa isaguna inuu yidhaahdo somaliland anigaaba iga tirsan tahay laakiin annagu dal ka tirsan ma nihin soomaaliya, dal madax bannaan baynu nahay, madaxweynuhu xaq buu lahaa la kulmi maayo arrintaa sheegaysaan la kulmi maayo. wadahadal waan ogolnahay laakiin wadahadalka dariiqay mari jiray iyo halkuu mari lahaa ha maro ayay ahayd arrintaas. taas waxa weye markii lasoo noqdayna suuftigu soo noqday waxaa hadal dhiibay oo warkaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda. wasiirka warkiisaas war sugan oo cad mu ahayd oo lagu kalsoonaan karo, laakiin markii ka bacdi waxaa soo baxay warkan la sheegayo ee la leeyahay farmaajo iyo waxaa imanaya ra-iisul wasaaraha etoobiya axmed abiy ayaa hargeysa imanaya si ay ula kulmaan madaxda somaliland. arrintaas way soo baxday, arrintaa waa laga qayliyey, shacabiguna waa ka qayliyey, waxaana golaha guurtiduna waa ka qayliyey. waan arkayna in usaleebaana ka hadlaayo. waxaan leenahay waxa weeye arrintaas annaga farmaajo inuu dalkayaga yimaado uma ogolin mana doonayno, waayo waa nin kale dee isagu wuxuu hala isku keen daro. annagu waxaan leenahay war anagu gooni istaagayo waa muqadas, waddankan waxbaa loo soo maray, dhibaatooyin badan baa loo soo maray, marka annaga cidina waxba naguma qasbi karto. sidoo kale mar uu ka hadlayay maxamed axmed baashe raalligelintii uu bixiyey madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa waxa uu ku tilmaamay raalligelintaasi mid ku tiiqtiiqsiya oo aan niyadka ahayn. hadalkaasu hadal tiiqtiiqsi aan u arkay anagu. farmaajo markuu xamar ku noqday wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan raalligelin baan bixinaynaa, laakiin waxaa raalligelin raqiisa oon cilmi ku dhisnayn oon xooggarayn oo waxtar lahayn buu ahaa hadal la iska yidhi buu ahaa oo ku banaysanaysan warkan imika soo baxay. madaxweynaha waanu si fiican baan isu maqaanaa, waana soo wada shaqaynay, halgankiina waan soo wada galnay,
dhibaatooyin badan dalkan waa loo soo maray ragii dhibaatooyinka uu soo marina kamid buuha waxaan leenahay waxaan ku talinaynaa inuu ku hoggaamiyo dariiq mustaqiim oo toosan oo cadaalad leh oo wax qaybsi wanaagsan leh oo tashi wanaagsan leh arrinka masiirka ummaddana arrin cid keligeed goon kirtaa ma jirto waa in tala wadaag laga yeeshaa oo laga tashadaa oo ummadda halka arrinteedu arrin sahlan maaha marka meel la dhigaayo waa arrin culus soomaali waa laga hadlay arrimaha waan dhegaysanaya in magaalooyinka laga hadlay oo arrinta rejection la saaro oo ay shacabku diideen imaatinka farmaajo warqadna la qoray oo wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliland ay warqad u qortay etoobiya oo ay leedahay ninkaasi annaga nooma iman karo de etoobiya inama xukunto maxaa warqada loogu qoray etoobiya dal xorahnuna inagu inagaan wax diidi karna inagaan wax dooni karna maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera